kadib wareegta ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed. Jeneraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar ayaa waxaa maanta taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir loogu magacaabay gaashaanla sare Mahdi Cumar Muumin oo loo yaqaan Macalin Mahdi. Muumin oo ah sargaal dhalinyaro ah oo firfircoon ayaa bedelaya taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir marxuum Farxaan Qaroole oo lagu dilay qarax miino oo ka dhacay agagaarka deegaanka Basra xilli uu waday howlgal ka dhan Al-Shabaab 30kii Sebtembar ee sanadkan 2022. Haddaba waa kuma Macalin Mahdi taliyaha cusub ee booliska gobolka Banaadir? Mahdi waa 35 jir ku dhashay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxa uu kaga baxay iskuulka Sheekh Xasan Barsame. Sidoo kale waxa uu 2017-kii shahaadada koowaad ee bachelor kaga qalin bedeshay jaamacadda Horseed, kulliyadda maamulka iyo maaraynta. Waxa uu sidoo kale diploma luqadda Ingiriiska ka qaatay macadka luqadaha ee Frontier. Waxa uu ciidanka ku soo biiray 2009-kii ilaa haatan uu noqday gaashaanla sare. 2012-kii waxa uu soo qabtay taliyaha hay'adda NISA ee degmada Hodan. 2013-kii ilaa 2014-kii waxa uu soo qabtay taliyaha hay'adda NISA ee degmada Dharkiinley. July ilaa September 2014-kii waxa uu soo qabtay xilka taliyaha NISA qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. 2014-kii ilaa 2015-kii waxa uu ahaa taliyaha ciidanka ururka R ee NISA. 2015-kii ilaa 2016-kii waxa uu ahaa taliyaha hoggaanka arrimaha bulshada ee hadda sirdoonkii nabadsugida qaranka. 2015-kii ilaa 2016-kii la taliyaha arrimaha amniga, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta. 2016-kii ilaa 2018-kii waxa uu la taliyaha arrimaha amniga uu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. 2016-kii ilaa 2018-kii waxa uu sidoo kale soo noqday wakiilka hay'adda sirdoonka ee nabadsugida qaranka ee isku duwidda howlgallada wadajireed. 2020-kii ilaa sanadkan 2020 waxa uu ahaa taliyaha guud ee nabadsugida dowlad goboleedka Galmudug. Abaalmarinada shaqo wanaagga kadib markii uu la yimid karti, dulqaad, daacadnimo iyo hufnaan shaqo, waxa uu muteystay abaalmarino isugu jira dallacsiin iyo shahaado sharafe kala duwan oo ay guddoonsiiyeen madaxda sare ee qaranka. Oktoobar 2015-kii shahaado sharaf waxaa guddoonsiiyey wasiirka amniga gudaha. Juun 2016-kii shahaado sharaf waxaa guddoonsiiyey wasiirka boostada iyo isgaarsiinta. Janaayo 2015-kii shahaado sharaf waxaa guddoonsiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. December 2014-kii shahaado sharaf waxaa guddoonsiiyey taliyihii hore ee hadda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka. Macalin Mahdi ayaa sidoo kale shaqo adag waxuu ka soo qabtay Galmudug iyadoo lagu yaqaano waxqabad, xirfad sare oo ku aadan sugidda amniga.